wiil Soomaaliya oo 2 jeer intii 2 madaxweyne oo kala duwan ay ka codsadeen in wasiirnimo loo magacaabo ka cududaartay isaga oo sheegay in uusan jeclayn xilka, isla markaasina ka codsaday madaxdii u soo bandhigtay wasiirnimada in ay ka dhaafaan caadiyan xilalka sare ee dowladda ayaa loo kala ordaa. Dad badan oo guudaraynaya ayaa tawaabusho iyo olole adag u gala sidii ay xil sare u qaban lahaayeen, balse waxaan idin haynaa nin 2 jeer wasiirnimo diiday, haddana ku qancay in uu qabto xil hoose. Cabdirasaaq Cawil Maxamed, oo caan ku ah Cabdi Cawil, ayay soo martay 2 fursadood oo uu wasiirnimo ku noqon karay 2 xukuumadood oo kala duwan oo dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ah. Xilligii uu madaxweynaha ahaa Cabdulaahi Xasan wuu ii yeeray, wuxuuna ii sheegay in uu rabo in uu ii magacaabo wasiir, balse waan ka cududaartay. Mar kale ayay haddana fursad kale isoo martay intii ay xukuumaddan cusub xilka la wareegtay, iyadana waan ka cududaartay, ayuu yidhi Cabdi Cawille. Aslanba mas-uuliyad iyo xil ma jeceli, ayuu intaasi ku sii daray Cabdi. Inkasta oo Cabdirasaaq uu mas-uuliyadda iska diiday, haddana marka noloshiisa dib loo milicsado wuxuu magac iyo maamuus ku yeeshay arrimo muwaadinnimo oo uu horay uga soo shaqeeyey, sida uu u sheegay saxaafadda Baashe Maxamuud Axmed oo aqoon durugsan u leh ninkaasi. Markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, dowladdii Itoobiyana ka daba burburtay, waxaa waxbarasho la'aan noqday oo waddooyinka iska taagnaa. Dhallinyaradii magaalada Qabri Dahare, aniga iyo dhallinyaro kale ayaana go'aansanay in aan iskuul furno oo dhallinyarada aan wax ku barno, ayuu yidhi Cabdirasaaq oo dib u milicsanayay bilowgii sagaashameeyadii. Markaas maanaan ahayn macallimiin la tababaray oo xirfadlayaal ah, waxaana maamule noo ahaa Xasan Maxamuud Tayse, ayuu intaasi ku sii daray. Markii la aasaasay maamulkii dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa Cabdirasaaq iyo dhallinyaradii kale ee isxilqaamay lagu xareeyey kulliyadda macallimiinta ee Herar, waxayna ku soo laabteen magaalada Qabri Dahare iyaga oo ah macallimiin rasmi ah oo mushaar qaata. Kumanaan khasaarin oo maanta dhallinyaradii waddada taagnayd waxaa ka soo baxay kuwa aanu ku faano, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Mar kale loodadkii ay wax soo bareen dhallinyaradii isxilqaamay waxaa ka mid ah kuwa hadda xilal sare ka haya dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, iyo kuwa xilal ka haya dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwanna bulshada u anfacay. Dadka uu Cabdirasaaq wax soo baray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Xasan Cabdi Hurre, oo hadda ah wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Khadar Rasaase, iyo Axmed Maxamed Cabdi oo bare ka ahaan jiray jaamacadda Jigjiga balse hadda aqoon kororsi u jira Yurub, ayuu yidhi Cabdirasaaq Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdiqaadir Kingi. Macallin Cabdirasaaq Muunad ayuu noo ahaa macallinnimada kasakowu. Waa nin din iyo akhlaaq wanaagsan, waana nin dhaqanka iyo af Soomaaliga ku wanaagsan, ayuu yidhi Baashe Maxamed Axmed oo ka mid ah dhallinyarada uu macallinka u soo noqday ee waxbarashada heerka wanaagsan ka gaadhay. Baashe ayaa isna ka mid ah dhallinyarada bulshada waxbarta, iyaga oo barnaamijyo wax ku ool ah kala shaqeeya hay-adaha gargaarka. Markii Cabdirasaaq ay u caddaatay in waxbarashadii magaalada Qabri Dahare ay cagaheeda isku taagtay, wuxuu dib u bilaabay waxbarashada, wuxuuna ilaa shahaadada masterka ku qaatay culumta injineernimada. Intaas kadibna wuxuu samaystay shirkad dowladda iyo shacabka kala talisa arrimaha dhismaha, wuxuuna yidhi lacagta aan ka samaynay shirkadda ayaa aad uga badan dhaqaale kasta oo xil dowladeed lagu helo haddii aan la xadaynin shacabka loo shaqaynaya iyo xoolaha dadweynaha. Markii xukuumadda cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida ay timid, waxaa Cabdirasaaq laga mid dhigay dad bulshada Qabri Dahar laga soo xulay si ay xukuumadda ogala taliyaan qofkii ku habboonaa in uu noqdo duqa magaalada Qabri Dahar. Baashe Maxamuud Axmed iyo Axmed Shahaado ayay guddidii u arkeen in ay ugu habboon yihiin duqa magaalada Qabri Dahar, balse markii aan jawaabta sii qaadanay aan xukuumaddii u tagnay, ayuu qof yidhi Cabdirasaaq waa injineer, isagana magaaladu way u baahan tahay. Markii intaasi uu qof yidhi mar qura ayaa la isugu soo jeedsaday, sidaasi ayaana la iga dhigay duqa magaalada Qabri Dahare ee hadda shaqaynaya, ayuu yidhi. Wariyalaanta afka Soomaaliga ee BBC-da ka socda ayaa weydiiyey su'aal ahayd sida uu duq magaalanimo ku ogolaaday isaga oo diiday 2 mar mid walba in wasiir laga dhigo oo 2 madaxweyne oo kala duwan ay ka codsadeen in ay xil wasiir u magacaabaan.
wuxuuna yidhi wasiirnimadu waa xil guud, waxa aad shaqsiyan u qaban kartaa wuu iska yar yahay, maadaama oo aan injineer ahay la igana codsaday oo guddigii magaalada iyo tii dowladdaba ay isku raaceen. Waxaan u arkay in aan bulshada wax ku soo kordhin karo, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Wuxuuna yidhi isaga oo hadalkiisa sii wataa, weli sidii aan rabay wax nooguma qabsoomin, balse qorshayaashii magaalada aan u dejinay way wada dhaqaaqeen. Waxaa niyadda ii dhisay bulshadana aan uga mahadcelinayaa marka aan arko qof dhulkiisii dan guud ahaan loogu baahday, tusaale ahaan waddo ku aaday oo isaga oo aan hadal ka keenin aqbalay in goobtaasi u wareejiyo, ayuu intaasi kusii daray. Injineer Cabdirasaaq wuxuu rajaynayaa in uusan ku sii raagin xilka, balse waxaa ka go'an in uu inta uu xilka hayo uu si karti iyo awood leh ugu shaqeeyo bulshada ku nool magaalada Qabri Dahare. Markii aan macallinimada ka tegay ee aan injineernimada ku shaqaynayay ururka horumarinta waxbarashada Qoraxay, ayaan weli la sii shaqaynayay. Haddana haddii aan ka tago waxtarka bulshada waan sii wadi doonaa, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cabdirasaaq, oo ah shaqsi si aad ah u caawiya dadka tabarta yar iyo baahiyaha guud ee dadka ka dhexeeya. Wiil Soomaaliya oo 2 jeer intii 2 madaxweyne oo kala duwan ay ka codsadeen in wasiirnimo loo magacaabo ka cududaartay, isaga oo sheegay in uusan jeclayn xilka, isla markaasina ka codsaday madaxdii u soo bandhigtay wasiirnimada in ay ka dhaafaan. Caadiyan xilalka sare ee dowladda ayaa loo kala ordaa, dad badan oo guudaraynaya ayaa tabaabusho iyo olole adag u gala sidii ay xil sare u qaban lahaayeen, balse waxaan idin haynaa nin 2 jeer wasiirnimo diiday, haddana ku qancay in uu qabto xil hoose. Cabdirasaaq Cawil Maxamed, oo caan ku ah Cabdi Cawil, ayay soo martay 2 fursadood oo uu wasiirnimo ku noqon karay 2 xukuumadood oo kala duwan oo dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ah. Xilligii uu madaxweynaha ahaa Cabdulaahi Xasan wuu ii yeeray, wuxuuna ii sheegay in uu rabo in uu ii magacaabo wasiir, balse waan ka cududaartay. Mar kale ayay haddana fursad kale isoo martay intii ay xukuumaddan cusub xilka la wareegtay, iyadana waan ka cududaartay, ayuu yidhi Cabdi Cawil. Aslanba mas-uuliyad iyo xil ma jeceli, ayuu intaasi kusii daray Cabdi. Inkasta oo Cabdirasaaq uu mas-uuliyadda iska diiday, haddana marka noloshiisa dib loo milicsado wuxuu magac iyo maamuus ku yeeshay arrimo muwaadinnimo oo uu horay uga soo shaqeeyey, sida uu u sheegay saxaafadda Baashe Maxamuud Axmed oo aqoon durugsan u leh ninkaasi. Markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, dowladdii Itoobiyana ka daba burburtay, waxaa waxbarasho la'aan noqday oo waddooyinka iska taagnaa. Dhallinyaradii magaalada Qabri Dahare, aniga iyo dhallinyaro kale, ayaana go'aansanay in aan iskuul furno oo dhallinyarada aan wax ku barno, ayuu yidhi Cabdirasaaq oo dib u milicsanayay bilowgii 1990-yadii. Markaas maanaan ahayn macallimiin la tababaray oo xirfadlayaal ah, waxaana maamule noo ahaa Xasan Maxamuud Tayse, ayuu intaasi kusii daray. Markii la aasaasay maamulkii dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa Cabdirasaaq iyo dhallinyaradii kale ee isxilqaamay lagu xareeyey kulliyadda macallimiinta ee Herar, waxayna ku soo laabteen magaalada Qabri Dahare iyaga oo ah macallimiin rasmi ah oo mushaar qaata. Kumanaan khasaarin oo maanta dhallinyaradii waddada taagnayd waxaa ka soo baxay kuwa aanu ku faano, ayuu yidhi Cabdirasaaq mar kale. Loodadkii ay wax soo bareen dhallinyaradii isxilqaamay waxaa ka mid ah kuwa hadda xilal sare ka haya dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, iyo kuwa xilal ka haya dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwanna bulshada u anfacay. Dadka uu Cabdirasaaq wax soo baray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Xasan Cabdi Hurre, oo hadda ah wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Khadar Rasaase, iyo Axmed Maxamed Cabdi oo baraka ahaan jiray jaamacadda Jigjiga balse hadda aqoon kororsi u jira Yurub, ayuu yidhi Cabdirasaaq Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdiqaadir Kingi. Macallin Cabdirasaaq Muunad ayuu noo ahaa macallinnimada Kasakow, waa nin din iyo akhlaaq wanaagsan, waana nin dhaqanka iyo af Soomaaliga ku wanaagsan, ayuu yidhi Baashe Maxamed Axmed oo ka mid ah dhallinyarada uu macallinka u soo noqday ee waxbarashada heerka wanaagsan ka gaadhay. Baashe ayaa isna ka mid ah dhallinyarada bulshada waxbarta, iyaga oo barnaamijyo wax ku ool la kala shaqeeya hay-adaha gargaarka. Markii Cabdirasaaq ay u caddaatay in waxbarashadii magaalada Qabri Dahare ay cagaheeda isku taagtay, wuxuu dib u bilaabay waxbarashada, wuxuuna ilaa shahaadada masterka ku qaatay culunta injineernimada.
intaas kadibna wuxuu samaystay shirkad dowladda iyo shacabka kala talisa arrimaha dhismaha, wuxuuna yidhi lacagta aan ka samaynay shirkadda ayaa aad uga badan dhaqaale kasta oo xil dowladeed lagu helo haddii aan la xadaynin shacabka, loo shaqaynaya iyo xoolaha dadweynaha. Markii xukuumadda cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida ay timid, waxaa Cabdirasaaq laga mid dhigay dad bulshada qabri dahar laga soo xulay si ay xukuumadda ogala taliyaan qofkii ku habboonaa in uu noqdo duqa magaalada qabri dahar. Baashe Maxamuud Axmed iyo Axmed Shahaado ayay guddidii u arkeen in ay ugu habboon yihiin duqa magaalada qabri dahar, balse markii aan jawaabta sii qaadanay aan xukuumaddii u tagnay, ayuu qof yidhi Cabdirasaaq waa injineer, isagana magaaladu way u baahan tahay. Markii intaasi uu qof yidhi mar qura, ayaa la isugu soo jeedsaday, sidaasi ayaana la iga dhigay duqa magaalada qabri dahar ee hadda shaqaynaya, ayuu yidhi. Wariye laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ka socda ayaa weydiiyey su'aal ahayd sida uu duq magaalanimo ku ogolaaday isaga oo diiday laba mar mid walba in wasiir laga dhigo oo laba madaxweyne oo kala duwan ay ka codsadeen in ay xil wasiir u magacaabaan. Wuxuuna yidhi wasiirnimadu waa xil guud, waxa aad shaqsiyan u qaban kartaa wuu iska yaryahay, maadaama oo aan injineer ahay la igana codsaday oo guddigii magaalada iyo tii dowladdaba ay isku raaceen, waxaan u arkay in aan bulshada wax ku soo kordhin karo, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Wuxuuna yidhi isaga oo hadalkiisa sii wataa, weli sidii aan rabay wax nooguma qabsoomin, balse qorshayaashii magaalada aan u dejinay way wada dhaqaaqeen. Waxaa niyadda ii dhisay bulshadana aan uga mahad celinayaa marka aan arko qof dhulkiisii dan guud ahaan loogu baahday, tusaale ahaan waddo ku aaday oo isaga oo aan hadal ka keenin aqbalay in goobtaasi u wareejiyo, ayuu intaasi ku sii daray. Injineer Cabdirasaaq wuxuu rajaynayaa in uusan ku sii raagin xilka, balse waxaa ka go'an in uu inta uu xilka hayo uu si karti iyo awood leh ugu shaqeeyo bulshada ku nool magaalada Qabri Dahare. Markii aan macallinimada ka tegay ee aan injineernimada ku shaqaynayay ururka horumarinta waxbarashada Qoraxay, ayaan weli la sii shaqaynayay, haddana haddii aan ka tago waxtarka bulshada waan sii wadi doonaa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Cabdirasaaq oo ah shaqsi si aad ah u caawiya dadka tabarta yar iyo baahiyaha guud ee dadka ka dhexeeya.